siyaasiyiinta ee ruqacdayaasha Soomaaliland ee Cabdi Xakiin Dr. Cabdi Xakiin ayaan la yeelan deera wareysi ee Cabdi Xakiin ku soo dhawow TV ga GTN ee waxa ku diin doona qodobo badan oo ka mid ah arrimaha siyaasadda ee horta markii hore ku soo dhawow TV ga Cabdi Xakiin waxa wadla socotaa wadanka wuxuu ku jiraa sida aynu wada ogsoonahay xaggan Puntland iyo Soomaaliland bal maxaad ka aragtaa arrimaha dhex taagan sidaad u aragtaa bal ka waran tukara wax yar bal nooga sheeg aad iyo aad baad mahadsantahay Suur iyo TV-ga GTN runtii arrintaa aad weydiisay su-aashaas waa su-aal aad u wanaagsan dadkana in la fahansiiyo ay u baahan tahay arrinta colaad halkay ka taagani horta waa colaad la buunbuuniyey deegaanka la isku hayaana waa deegaan ka tirsan degmada gobolka Sool waa degmo ka tirsan waa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Sool waana xuduudda Soomaaliland gudaheeda arrintaasina runtii waa arrin dabada laga riixayo oo ay dabada ka riixayso dowladda federaalka oo ay dabada ka riixayso dad kale oo dana gaar leh oo doonaya in deegaanka colaad laga abuuro colaadaasina ay sababto in deegaankaasi noqdo deegaan dispute oo la keeno ciidamo nabad ilaaleed Soomaaliland arinta feejignaan dheeraad ah ay ka leedahay ciidamada Soomaaliland waxay difaacayaan waa xuduudda jamhuuriyadda Soomaaliland waa xuduudaha ay Afrika ku kala joogaan waa xuduudda dadka Itoobiya degan ee Itoobiyaan ku yihiin waa xuduudda ay iyagana ku sameysan tahay marka arintaas waxaan leeyahay maamulka Garoowe inay ka waantoobaan colaad ay hurinayaan inay ka waantoobaan dadka ay kicinayaan ee colaadda dabka gelinayaan arintan waxay u taalaa inay ka wada hadlaan labada dowladood ee Soomaaliland iyo Soomaaliya oo wada hadallo hore ay u socdeen Garoowe waxa ka mid tahay maamulka gobolada Soomaaliya marka arintaas runtii waa arin u baahan in ka feejignaado wax kasto keen kara colaad sukeeye oo dadka shacabka la dhaxdhigo waxa jirta waxaanu ka soo baxnay sanadkii ugu dambeeyay doorasho waxa jiray dowladan waa dowlad cusub barka waran waxqabadka dowladda sideed u aragtaa iminkan siday u socotaa bal doorashadii aynu ka soo baxnay maxaa iska bedelay dhanka horumarka markaad eegtid wax ma nooga yar sheegi kartaa aad iyo aad weeyii maasantii doorashadaasi waxay doorasho aad iyo aad u qurux badan doorasho beesha caalamka soo jiidatay doorasho ka mid a kobaca dimuqraadiyadda ay Soomaaliland ku tallaabsatay doorasho aad u wanaagsan bay ahayd sumcad fara badan leh doorashadaasi kusoo dhawaatayna waan ogeyn ribootka kasoo saaray international community-ga aad iyo aad bay nagooda dharagsanayd horumarku awalba uu socdo dee xukuumadda maanta tirada haysaa waa xisbiga kulmiyi bay kasoo jeedaa kulmiyana waxqabadka hore qabtayna waa ta muuqata waxqabadka imika socdaana mashaariic fara badan baa socda hadday arrimaha bulshada tahay hadday caafimaadka tahay hadday biyaha tahay iyo hadday horumarka kale aasaasiga tahayba marka horumarku si fiican buu socdaa nabadgelyadu alxamdulilah baynu ku jirnaa dadka iyo bulshada iyo xukuumaduna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa nin xogaala bulshadiisuna ku xidhan cid walbana taladeeda weydiiya go'aankana isugu iska leeyahay aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa doorashadaasina waxay doorasho Afrika oo dhan iyo caalamkuba ribootkeeda bixiyeen waana mid ka mid a inay ku dayadaan beesha caalamka iyo wadamada jaarkuba inay ku dayadaan hanaanka dimuqraadiyadeeda Soomaaliland waa bilow wanaagsan baynu ku jirnaa horumarkuna sidii loogu talagalay buu inagu socdaa waxaad dhanka sanaag marka la eego waxaa ka jirtay colaad aad baa soo foorsaartay waxaa jiray dad badan baa ku dhintay geeri baa dhacday barka waran marka la eego dhanka siyaasadda dowladdu waxay ka qabatay arrintii gobolka sanaa ka taagday calashaan ceelof weyn masmaak ceelof weyn ha gaar ahaan ceelof weyn arrinta ceelof weyn waa arrin soo taagnayd afar jeero hore nabadeeda la galay maantana nabadeeda iyo xalkeedii madaxnu gacanta ku hayaa ilaa iminka wax dambuu ka dhacay ma jiraan ciidan xoogaa dhex degan dadkan nabadeyntoodii iyo isku jiidistoodii iyo arrinkoodiiba madaxweynuhuna waa kii duu saaray dhowaana way soo bixi doonaan qodobo hore ka soo baxo madaxweynuhu soo saaray iyo golaha wasiiraduna wuu jiraa nabadda ilaa maanta taagan waa nabadgelyo deegaankaasina waa deegaan xasiloon waxaan ugu baaqayaa runtii dadkaasi inay walaalnimadooda iyagu helkooda is-ilaashadaan inay colaadda joojiyaan inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka baxaan colaadda dhex taala waayo nabad baa naas macaan la yidhi
نبات بعنا معان تقال ويلو باكل الشيء ويلك ويل باكل أنت ويلك مرة شو الحمد لله ما أنت تدلك وانا بات سنة جنا وحلقة بتاعه عيلة في سنة جوا حلقة بتاعه خرمر كنا وقصدا إن شاء الله أنت عيرة ده تور توريا ده أيوه واسكلم أنت أنت سرتشين بين الله تعالى أنا عبد حكيم أنا برامج كوا كنت قبل قبدي بكتيرة أنا محد أدرس سابقة قبل شدر هير سومالان أديكوا كفاية هذه السنة يا فرصة دان حنودي رأيي أنا نبات جدي العليان إنه كقريب قاتان هرمك ترك كسعداء إنه جماعس كقاب سدان وذا شركة يورا لماذا أيام ذا لماذا شعب كذا رئيس مال الآن إنه جرب استقال حكومة دا ما تترى هذا هسا إذا ماذا قرن كذا أي دفاع نبي قريدي وقول شراء أدي أدوات تفيق وما سنتين سور أدي أدمك على ما حد إن ليه دعوة يا الإمي كبرامج كإني هالكاس بين جيجي هاي أنكوري سنة سياسة عبد الحكيم دكتور سياسة عبد الحكيم برامج كإني هالكاس بكو إيجي هاي.